taliyaha qaybta afraad ee Amison ee ku sugan gobolka Hiiraan Colonel Cabdiraxmaan Cabdi Dimbil ayaa markii ugu horeysay qiray in qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya aysan ka tirsanayn ciidamada nabad-ilaalinta Amison. Colonel Cabdiraxmaan ayaa wareysi uu siiyey VOA waxa uu ku sheegay in go'aanka ay ciidamada Itoobiya kaga baxeen magaalada Halgan uusan ahayn mid ka mid ah Amison, balse ciidamada Itoobiya ay amarka ka helaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qeexdo doorka ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn Amison. Colonel Cabdiraxmaan ayaa wareysi gaara u siiyey VOA waxa uu uga waramay wariyaha VOA ee gobolka Hiiraan Xuseen Xasan Dhaqane. Si fiican baan u fahmay su'aashaada, waana sugayday su'aal caynkaynad weydiisiin. Tegidda Halgan waxay ahayd mishan aan Amison ahayn, waa la tegey. Annagu mishan labaad baan tayadu ahayd, waa tii dariiqa la mariyey ilaa Jalalaqsi ee dariiqa laysku furayey. Raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Halkaas sidii aan ku ballannay in la jooga ahayd waa ta habeen madow ay idhaahdeen waan baxaynaa. Nasiib darideed tirada dad aan raacinay tira ku hadhi karayay keligood ma ahayn. Waxaan dib ugu soo noqonay waa taa annagu. Su'aashuse waxay maanta tahay, ciidanka aan Amison ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Haddii Amison la shaqaynayaan waa wanaag, haddii qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya leh. Su'aashayna weydiiso wadan nijaarkeenna, ciidankii Soomaaliya iyo kuwii Amison iyo ciidankii Ethoobiya ee Halgan isaga soo baxay shalay subaxii, xilligan xaggee ku sugan yihiin? Maanta ahaan waxay joogaan Booco. Halkay Booco dhammeeyaanna way dhaqaaqi doonaan, laakiin halkay u dhaqaaqi doonaan waxba iniga ma sheegi karo. Howlgalka hadduu yahay mid Amison aanu ka warqabin, waxaan maqlaynay in howlgal uu bilowday oo wadada lagu furayo Amison ay qayb ka tahay. Maxaad markii hore dadku ugu sheegi weydeen haddii aadan howlgalka shaqo ku lahayn? Taa annagiinaga dankaygay ka daahday, laakiin howlgalku waxaan sugaynay qalab inaga maqan baa iminka soo dhowo dhowaan imanaya. Waanan geli doonaa dariiqaana waa la furi, Halgana waa la degi doonaa, waa ballantaa. Aan ahayn annaga keligeed uqofbanasaan Amison iyo ciidanka Soomaaliya. Dadkii idinku soo dhaweeyey Halgan maanta oo aad meel cidla uga soo tagteen, ma ka warqabtaan xaaladooda iyo waxay noloshooda ku sugan tahay? Waan la soconnaa, wayna nala soo hadlaan, soo noqodka dambena waa si fiican bay noo soo dhaweyn doonaan. Amison dhowr jeer ayaa waxay sheegtay in wadada isku xirta Beledweyne iyo Buulaburte ay furayaan. Howlgalkii ugu horeeyey oo ay ku dhaqaaqeen oo ilaa dhowr iyo 70 kilomitir ay Halgan ugu tageenna waa sidaa sheegtay bilaa qorshu ahaa. Marka maxaa la idinka fili karaa? Sidee dadka idinku aamini doonaan? Horeyba dhowr goor dariiqa anagoon furin baan marno raashin ka qaadnay Beledweyne ilaa Halgan. 11 ambush baan la kulanay dariiqa, xoogna waan ku dhaafnay, waan gaadhsiinay dadku. Ujeedada reer Jabuuti ayay kaliyihiin Soomaaliya aad bay ula fahmayaan. Dadkii waan dhex joognay, waan wada sheekaysanay, odayadii waan wada hadalay, iyaguba way fahmayaan intaan ahayn tiro ahaan iyo quwaddan ahayn inaan keligay ku hadhi karin. Ciidankii Ethoobiya inta ayan ka soo bixin Halgan, ma kala hadasheen saraakiishooda in ay ku sugnaadaan inta aad ka xoojinaysaan ciidanka jooga? Habeenkii waan isla daalay, si fiican baan ula hadalay raggansa rag qaar amar ka qaata Addis Ababa oo iyagu program kale ku socday ahayn. Wixii maanta ka dambeeyna waan ka tababushay sarayna. Dowladda Soomaaliya mala socodsiiseen waxa dhacaya? Aad iyo aad buu la socotaa, jawaabnan ku weyni. Barnaamijka la qaban doono xeerka militarigu ma dhigaya inaan iminka telefishin ka sharaxo, laakiin noo yaala. Shalay waxaan helaynaa warar ah in uu dagaal ka dhacay erida Booco, tulo la yiraahdo Caaqabooy, oo diyaarada ay ka qayb galeen. Warkaa ma jira, maxaase nooga biiri kartaa? Waa la soo maray Caaqabooy, diyaaraduhu way kaceen, waxay ahaayeense ma jiro wax dagaal laysku hortegay. Tuurtuur xalay buu jiray, laakiin shalay ma dhicin. Ciidanka Halgan tegey, haddii ay yihiin ciidan aan Amison ka amar qaadan oo Ethoobiya, ciidanka buuq aqabla jooga oo Soomaalida iyo Maleeshiya Beeleedka iyo Ethoobiya isugu jira, ma Amison ka mid yihiin mase ayaguna waa ka madax bannaan yihiin? Weli war baa kaa maqan baan u malayn. Kuwii buuq aqablana way soo baxeen, ma dheera Beledweyne bay soo galayaan, way ka soo baxeen iyaga. Kuwani ma aha Amison, kuwii buuqa qabli iyo buuq koosaar maray ma ahayn Amison. Kuwa kaloo dhanka dhiceedka baxa naga jirana ma aha Amison. Wixii ciidanka Ethoobiya Amison waxay joogaan Beledweyne, Maxaas iyo Elbow.